maxay ahayd qisada dagaalka ee bep guardiola iyo sabaleti maxaase sababay fadhiga inuu sabaleti kaga istaago beb tani waa qisadeenna maanta dagaal adagoo u dhaxeeya macalimiinta isbanishka iyo talyaaniga lugiano spaleti iyo bep guardiola oo kala maamula kooxaha manchester city iyo naboli ayaa dagaalkoodii ku soo gabagaboobay meel wanaagsan laakiin sheekada cajiibka waxay tahay sidee buu ku bilowday dagaalkooda naadiyada naboli iyo manchester city ayaa ka mid a kuwa isugu tagay ruc marka laga hadlayo tartanka yurub loogu jecelyahay koobka ueva jhampions liiga waxaana suurtagala dawlarka soo aadan inay ku kulmaan ama qaybta ugu dambaysa dagaalka labadoodu wuxuu ka bilowday kadib markii naaboli ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta intrakhti frankfurt markaasoo ay ku xasuuqeen shanii waxba labadii logee wareegga lix yo tobanka ayaa si weyn u ammaanay macalinka kooxda kubadda cagta ee talyaaniga ee naaboli lugiano sbaleti waxaa laga yaabaa inay tahay kooxda ugu fiican yurub sanadkan anigu taa baan dhihi lahaa markaad aragtid qaabka quruxda badan ee u ciyaarayaan waxay u dhow yihiin arsenaal warkan in kastoo uu ahaa ammaan beeb guwardiyoolo uu ku ammaanayo naabuli iyo weliba macalinkeeda aad ayuu uga carooday lugiano sbaleti isagoo ku tuumay tababaraha isbaanishka khiyaano midna uu badbaadinayo midna dabka uu ku shubayo anigu kuma faanayo hadalka beeb guwardiyoolo uu yidhi keliya waxay tahay ciyaar uu isagu doonayo inna inuu ku caawiyo ina uu ku baabiyo sidee isula babar dhigi kartaan naadi sagaal milyan suuqa geliye oo iyagu bixiye agaa boqooo milyan tanii keliya waa ciyaar aan dhihi karayo waxaan rabnaa halka ugu sarraysa inaan ku geyno islamarkaana adiga ayaa iska soo dhacaya sidaas ayuu uga jawaabay lugiano sbaleti annagu diyaar baan nahay halkani waa naabuli diyaar baan u nahay wax kastooo naga hor yimaadaa muddo bil kadib beeb guwardiyolo hadalkaas kasoo yara ee naabuli uu kula hadlayay mar kale waxaa ka hadlay beeb isagoo sheegay in badan inuusan doonaynin naabuli umuraheeda inuu ka hadlo sababtoo atowbaraheedu aad buu u caroonayaa buu yidhi asina xasaasi ayuu ka yahay sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaar qur ay noqon doonto isla markaana laga yaaba fainalka inay ku kulmaan akhirkanaad kooxda fiican iyagu ay gudbayaan waana muhiim buu yidhi inaad u diyaar garoodid maalintaas oo kale sabaleti ayaa u cudurdaaray beeb guwardiola isla markaana raalligelin siiyey mar su'aal laga weydiiyey shirkii jaraa'id ee dhowaan isagu uu ka soo muuqday fadhiga ayuu ka istaagay islamarkaana wuxuu yidhi markay umuurta joogto beeb guwardiola waxaa kugu waajibay in ad uu istaagtid si ixtiraam leh weliba inbadanaa nka bartay shaqhsi kasta waxbaan ka bartay beb guardiola sida yorgan colob robert deserbi iyo kuwo kale iyagu waa kuwa cajiiba guardiola colob deserbi waa tababarayaasha mar walba anigu si joogta an u daawado hadalkaygii si qaldan ayaa loo fasiray islamarkaana loo fahmay aad baan uga cudurdaarayaa beb guardiola markaad ka hadlaysay tababare lamida beb guardiola marka uu ka hadlayo beb guardiola tababare lamid a naadiga naboli waxaa waajiba inaan anigu ku faraxsanaado islamarkaana kyawaxaan leeyahay waan u cudurdaarayaa halkan ayuu ku soo afmeermayaa dagaalkii u dhaxeeyey babia sabaleti ma isleedahay fainalka way ku kulmi doonaan labadan jimco wanaagsan meel walba oo aad joogtaan qaybtanna waxaan ku falanqayn doonaa umuurihii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta saacadihii lasoo dhaafay waxaanu tabinayna waanu ka hadlaynay arinta ku saabsan sadyumani iyo bavaria dabcan

يوليو بمركز قياسمة عيارها حسن زال حامد يجوا الله تلام بعلاقات كوبها كفج بخلاف كيس كسب بالوضع دعاء دارك تين مركز إن وكدري ناقل اسمان إنه كدري توبريال بدن هذا على أبو أما حسن زال حامد يجوا شوبيا وكذا مركز سيدو كله هنركيا يا ماني أني الله ما يابي هذا أركتان ماني حليارات كيبة ماني حليارات ك la dhihi doono ama arsenal ama jellesi aniga jellese meesha ugu dhowo markaasi u aadi karaya yanwarka labla yaab ma noqonayso marka ima jellese in u aado waay jellesi aada bay ugu baahan tahay weryahan weyn oo isagoo kale kuwalatile sidoo kale mushaaraaadkiisa way ka bixi kartaa arsenal waa in ka yar markaasi barcelona

waxaan markaan ka hadlayno horyaalka premier leaga waxaad ka hadleysaa horyaal ay adag tahay isagoo kale in markaasi aad daawatid horyaal lagu jecelyahay mid ka mida kuwa ugu cajiibsan waqhtiyadii ugu danbeeyaan balivpalahaa dabcan horyaalkan dadko dhan waxay iyagu arkeen markaas inuusan sahlanayn islamarkaana wixii ka dambeeyey sanadkii labadii kunta darijiyan buu isagu socday xitaa bilaabashada sanadkii laba kun iyo toddobadii wixii ka dambeeyey hardankii sagaalkii laba kun iyo sagaalkii ronaldo iyo messi laliigaha ka bilowday maalinbu waxbaa ku darsoomaya lakiin

فنانده ده حبت که اوگو قرن دو نشر که قمارك اما مراهنات که وحش لوی قانو یعنی يعني قمار که قمار که عادیه انا تقریبا حکومتی سو اندیشان باندیگانه یا

shirkadaha qamaarka primier leagua hadda kadib ma responser garayn doonaan recaayo uma noqon doonaan yacni ma maalgelin doonaan hadday maalgelinayaan xabadka laguma soo daabici doono nihaa-iyan sanadka laba kun shan iya laatn lix iyi labaatan wixiu ka dambeeyaa firlaadiska wata sanadka hadda lagu jiro wata marka brimier leaguu go-aankaas buu isoo gaarayaa

markaas <muchas> erigaarsiya laacib qad dhexe ah oo koxda kubada cagta a markaasi barcelona qadka dhee uga ciyaari doonaa bedelkeeda intii uu boos kale kaga ciyaari lahaa manaa aa eeda waxaan ula jeedaa maamulka koda kubada agta bare ina u arkayaan laacibkan isagu inay doonayaan inuu sii joogo in se naba aan loo lumin mid kamida kgu muhiimsan inuu yahay bal laacibkan loo bedelayo min centerberg ilaa iyo qad dhexe maxaa u sababa dhowr arrin baa u sababa midda koowaad waxay tahay horto centerbarg isagu difaca kama helayo difaaca kama helayo markaas boos kama helayo macnaha centerbargga boos kama helayo waxa la jeedaa isagu waxay doonayaan in booskii boosku isag ka ciyaarsiiyaan sababtoona waa booska meeluw joogo condi io cristensen iyo arokho waa adag tahay dooqha saddexaad xitaa inuu noqdo waayo labadan waa option ega b waxaa ah xidiga fariisanaya hadduusan markaas s ciyaareynin kondodambed baaa la ciyaarsiya wad aragteen marka ayadkama qaadan karo marka ha ku fiicnaado kubadaha dhaadheer yowaxyaaba sidaasia laakiin ma siinayso ehel ogama dhigayso isagu inuu qaato booska line-up-ka iyagoo ay joogaan raggan waxaan ka hadlayo waa ta maxaa xala baa layidhi marka waxaa xala nadiib kubadda cagta barsaboon inay kadhigto laacib kale oo qad dhexa waad aragteen kula dhowaan isagu waa ciyaaray

سيدو كلام وحن مغلية فكرة ده إيبنتا ديون ولي كمزولي برشلونة ورركانا وان مغلية أرين تهد ده نكون شيئينا والغا يابا إن للا حريريو صوبتو أه نديقو حكو فكرة يسا حال حال كاسو أه دروف تا إي هد ده كجرتو سيدا إيه وغو ديري لهايد نقالة سيدا بي أكو سمينا يسا مسي قداش يسا ما أهكو بادهان كليا وحي فيرينا يان دخليا كاسو يعني مركا هرب ميسي ما أدري سي مركا معركة ما كده بكيني انا معنا أنا ده تدبلو اللقبي عندنا نقعدنا نضاف ذنو ونضاف ذنو قد ودرنو ونسوع لنا مركز جد ساس بيك الدنيا ميسي هذا الوقت بدل ما نو برشان واحد لقاه اللي يسدو كرين اسكو دي دونا سوق هذا شذا لاعب كله جم ويل كعجيب كقعدوا كبدا عقته وويل كان بالك اللي سيميونز جابي سيميونز وكتر سين صفق على كوبا دعك بي اس جي بي اس جي وي دانانس سو حير طويل كان يسوع شت هور برشلونة بيقعد دول قادن حد اسكودا بي سمينس بي اس جي لفسدي دو نادي اه كان لكن اسكودا يدا سوي جيران وهذا ربيتان بجرا ونادي كا يكون دون يسوع ويكون ربطه مركزي مركا اه ونار دعنه لكن واحد جرا اسكودا يو يولي بمركزي فكره ninkan waanu dooneynaa marka adigu maxay kula tahay barsheone markaasi javesimonis miye munaasibta soo celintiisu mayaad arkeysaa qadka dhexe laacibka in lasiinayo oo markaasi ergarsia venicis nadiib kubadda cagta e real madrid waxay ku nasiib badan tahay naysto mid kamida xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta aniga haddaad ii weydiisid maanta xiddigee qadka dhexe xidigee garab ka ciyaara booska garabka bidixda ee dunida ugu fiican haddaad tiraahda maanta venecis junr a ku lee haa waa soo mareen naymar waa soo mareen rag badanoo cajiiba booskaasi itaa kiristiaano mar buu ka ciyaari jira waxaasoo dham aan ogna laakiin maanta haddaad i tiraahdeed laacib garabka bidixda ka ciyaaraya ee cajiiba ee kuu dhalinaya ku caawinaya kuu go-aaminaya ciyaarta kooxda dhabarkiisa ku qaadi kara the only one unbaan on ku dhehi lahaa waqtigaa isaga lumin venecios jnr nadiib kubadda cagtaa ee raaal madriid waxaa uu la sameynaya wax khayaali ah cajiibah dramatical ah ma rumaysan karaysid ambelievable marka ninkan ninkan waa waxa uu sameynayo waa wax saaxir ah oo cajiib ah oo runtii adiguba ada la cajabaysid sii sheergaray saaxibadiina la wadaaga meel kasta oo aada joogtaan maalinta